السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن أصحابي ملكستو نجدا ورسان كسر هذا متكلة وكم إذا قصوين كتضباط كان على ذيكو تلقلني وأتكلم صوتان جدل كنا قصوين كان نظار اللبا هذا بقى قصة تضباط كان وقصرهم تياد عجيبة waxay ka mid tahay qisooyinka uu qoray qoraaga caanka ah ee aanu qisooyinkiisa inta badan idiin soo gudbino ee uu qoray Abu Talaal al-Hamarani. Hadaba qisadan sida magaceeda uu qoraaga ku qoray waad u jeedaan wuxuu u bixiyay qisadii Rimaax iyo daabidkii Farasdaq. gabadhii Rimaax ahayd iyo sargaalkii Farasdaq la dhahay ayay ku saabsan tahay. waxay ka dhacday Algeria waa runtii qiso aad cajiib u ah waa qiso nolosha bulshada mar walba ku soo laalaabata wax badanna waynu ka ogaan doonaa. haddaba qisadan waxa uu leeyahay qoraagu waxay ka bilaabanaysaa wadanka Algeria caasimadiisa Algiers. waxaa ku nool qoys ka kooban hooyo aabbo iyo 3 caruur oo ay dhaleen. caruurta gabadha ugu weyn waxa la yiraahdaa Rimaax markaas da'deedu waxay ahayd 12 sano jir. maalin maalmaha kamid ah hooyadeed ayaa waxa ay la kulantay nin aad taajir u ah oo kamid ah dadka ganacsatada ah ee reer Algeria. wuxuuna ahaa ganacsade aan waxba u dhaxayn, ganacsade dumarka suurabo ka yeela, ganacsade aan ilaahay ka baqay. gabadhan xaaska ah oo suuqa ka timid oo soo adeegatay ayuu gaarigii inta u joojiyay wuxuu ku yiri magaca xageed degatahay markaasay tiri walaalo aniga waxaan ahay qof xaasa. war gabadha sidaadoo kale u qurxoon nin kale xaasbaba u noqon karto. hadda waxaan ku siinayaa lacag intaas waxaasaan ku siinayaa. ninkana waa nin la yaqaano macruuf ah meesha laga yaqaano. gabadhii marka xoogaa hunguriga galay dadkan carabta gaar ahaan dadkan ka soo jeeda waqooyiga Afrika sida Morocco, Algeria, Tunisia, dad laftirkoodu diintu ku sii fogtahay ma ah sida la leeyahay dumarkoodu waa iska qaaqaawan yihiin waxyaabo badan ay iska jiraan. marka gabadhii laftirkeedu marka xoogaa ninkii lacagta lahaa hoteelada lahaa oo qatarta ahaaba haduuba diyaar yahay maxaad samayn. numberka laga qortay gabadhii waxay la samaysay marka telefoon inay kula hadasho. ninkan marka wax kale uma sheegay wuxuu leeyahay ninka iska fur anaa ku guursanaya nimcatu dunya arkaysa. ninka qabana waa nin iska danyara waa nin basaskan iyo waxa kan ka shaqeeya iska darawal ah. caruurtaasi ay isku faraxsanaayeen noloshiisa ku filan qoys inkastoo uu ku filan yahay noloshiisa wixiisa laakiin ninkan waalidaa wata oo ganacsadaha sida uu galayo iyo qoyskan sida uu u burburiyo raba ayaa wax la yaab lahay. gabadhii marka ninkii maskaxdu ka qabsaday xaaskii ahayd oo caruurta dhashay ninkii inta uu timid wuxuu ku tiri dhageyso niyow aniga kuma rabo iska kayfo. war aniga maxaa ka hadlayay maxaan maalin maan ani adiga iskhilaafnay caruurtaana korsanaa sidee wax ka yihiin maxaa ka hadlaysan ma yeetira aniga ma ku rabo waa iska kayfo. wuu ku karahsaday saana sameeyay ninkii wuu yaabay. gabadhooda marka weyn waa gabar caqli badan Rimaax la yiraahdaa way maqlaysaa waxa ay hooyadeed aabeed ku sameynayso. marka way yaabeen markaas wuxuu yiri haye way marka wadanka Algeria Faransiiska iyo waxana gumaysan jiray iyo Tunisia iyo marka xeerarkan qoyska iyo waxa kan iyo dumarka iyo haday dalbadaan in la furo iyo waa wax la isku dacwad ayay ku soo oogaysaa maxkamaddu markiiba ka furaysa. dinka marka isagoo yaaban oo laniyo xagee laga galay ayuu gabadhii wuxuu leeyahay war kasta ifurale hadii kale dacwada ku soo oogaa haye gabadhii waa la furaa. haddana waxay tiri markaan ay furto caruurtaadana adaa qaadanayo caruur hataa kaa ma rabo. war gabadha xagee laga galay sidee waa u jiraa. gabadhii ay ninkii iska furtay caruurtiisa siisay waa tagtay
waxay kadib waxaa la maqlay ninkii ganacsadaha ayaa guursaday gabadhi. reerkii marka buu oday iyo carruurtiisa isku soo haray. islaantii waa laga watay. islaanta marka yaa ka wadanaya nin ganacsadaa. ninka waa la yaqaan, waa nin miduu rabo guursada, miduu rabo iska fura, miduu dadka ganacsadaa qaar badan oo ilaahay aan ka baqayn waxaa jira oo lacagta ilaahay uu siiyey siday tahay ugu baashaalaya oo ku ciyaaraya oo dadka fasahaad adduunka ku samaynayo. ninkii odayga isagoo yaaban, gabadhii marka waxay aragtay aabahayd in dulmi lagu sameeyey. hooyadeed ay ninka raacday, dhexda waxay u xiratay inay carruurta ka yaryar iyada wiilka iyo gabadha ay siday taa ugu koriso. aabaheed waa u duceeyey, wuu arkay say cuntada ugu korinayso, say u seexinayso, hooyadeedba ka fiican. odagii maasha allah gabadhiisa waa u duceeyey, ilmihii la korinaysaa, iskuulkay ka soo kaxaynaysaa, iyada iskuulkeedii dhinac ka dhiganaysaa, hawshoodii way ku faraxsanaayeen. dugsi saraa la gaaray. gabadhii rimaax ayd dugsi sare ayay aaday. markii dugsiga sare ay tageen oo ay sanooyin dhiganayso, gurigana ka warhayso, baaratay daryeelkeeda wado. aabaheedna uu yiri aniga inta aad adinku ka koraysaan naagtaba ma guursanayo iyo buuqeeda, adinka ii kora wax ii barta. anigu tii aan qabay oo ilmaha iga dhashayba haddii nin lacag haysta ay aaday, war wax kale ma rabo. odayga isaga dhumo iska niyaddaa ka wareerta. gabadhiyaa marka meel uga soo baxday, ilmihii la korinaysa. gabadhii marka waxay isku barteen iskuulka sare wiil la yidhahdo Farasda. waa ninka sheekadan ay ku saabsan tahay. Farasda wuxuu ka helay gabadhii edabteedii, wanaageedii, quruxdeedii, sharafkeedii. wuxuu dhahay walaalay inaan isguursano waayo. maxaa isguursanaa tiri? iskuul dugsana hadda dhammaynaynaa, jaamacada raba inaan dhigto. marka carruurtaas yaryarkaana waa koriyaan, hooyadeed naga tagtay. marka waram ayaa haddaa waa ku soo dooranayaa. okay tiri. marka hooyadiisaa soo baxday, waxay timid gurigii, gabadhii aragtay. maasha allah gabadhii ka heshay. waxay tiri okay. reerkii ay yimid, aabaheedaa laga soo doonay. marka waxaa lagu heshiiyey gabadhu markay iskuulka dhammayso in markaa kadib wiilka loo guuriyo oo ay isguursadaan, kadibna ay maaragtay iyadoo la qabo jaamacaddeedii iyo waxeedii iska dhigato. wiilkiina marka isaguna iskuulku dhameeyey, isaguna maaragtay kuliyadda ciidamada booliiska ayuu galay si uu usoo baxo isagoo daabit ah ama sarkaal ah si u soo baxo. hawshii markii dambe way isguursadeen. gurigoodii guri ku dhagan ayay degtay si ay uga warqabto reerkan. ilmihii yaryaraa iyaguna waa soo koreen. marka reerkii iyo reerkan intaba way isku haysaa. uuray yeelatay, waxay dhashay wiil. wiilkeedii korsataa. ninkeedii wuxuu soo qalinjibiyey kuliyaddii saraakiisha, wuxuu noqday nin boliisha oo maaragtay ku takhasusay jariimada iyo waxa kan iyo baaritaankooda iyo waxaas. iyo marka jaamacaddii aa la wada dhameeyey qof walba. marka waxay tiri shaqaan doonanayaa. markaasu wuxuu yihi laa, anaa sarkaal ah, anaa dowladda u shaqeeya, adiga cunugaan ii kori, nolosha gurigaa ka mas-uulta, wax alla waxa u baanta anaa keenay. okay tiri. reerkiinana ka warqab, cunugeygana iga warqab, anaa noo shaqeynay. hawshiyaa socotay. maasha allah qoys isku faraxsan, hawshooda isku toosan tahay oo alxamdulilah ah. qoyskii kalena odaygii iyo labadiisa cunug iyaguna xaalkooda uu baraanbar yahay. xaaladdu meel fiican marayso. cunugooda yarkaa uu soo koray, 4 sano soo gaaray. maasha allah hawshu sugan. yowm min alayaam, maalin marka maalmaha ka mid ah ayaa waxay isbedeli doonaan, ay qarxi doonaan. maalintaas waxay ahayd maanta. waa maalinka markan ay dhibaatadu dhacayso. maxaa dhacay marka? daabit Farasda ama sargaalkii ahaa Farasda isagoo jiifa gurigiisa ayaa waxaa soo garaacay booliiska raggii uu la shaqaynayay. markaasaa leeyahay daabit Farasda jariimo khatara dhacday,
qof baa la dilay dhibaataa dhacday lagaana ma maarmo waa inaad soo carartaa marka ninkan waa iska hurday waa habeenkii waqti dambe waay marka xajiyadiisa soo toostay markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka gaarayaa hawshaa la iigu yeeray marka degdeg inaan u baxo waaye ninkan hurdadu ka toosay wuu dhaqdhaqday wuxuu samaystay dharkiisa ciidanku gashtay dhag waa carar wuxuu iloobay teleefonkiisii mobilka ay gacanta u iloobay gabadhii markaa ninkii wuu baxay way soo kacday teleefonkii oo meesha saaran aragtay waxbaa leh marka teleefonkan ma furtaa ma fiirisaa maya ninkaygu waa nin fiican ninaan marnaba ka shekeeyey maaha 4 sano ku dhawaada isla noolna jacayl ixtiraam isqadarin midkeen hadduu caroodo kan kale inuu maslaxo saasaan ku wada joognaa marka ninkaygu maalin kama shakinin ayuu dhehe haddana shaydaanku wuxuu leeyahay wariyaa dhegayso gabarye nin lama aamine bal fiiri teleefonkii waa ku ag wareeganaysaa saasay ugu ag wareeganay wayso wadan waxa la leeyahay ninkaaga shaydaankii uu soo qaban haddana war nin maahane bahalkaan fiiri waxbaa ku jiray suu markii dambe shaydaankii ugu waday teleefonkii qabatay saas markay u furtay qaybta masajyada masajkii ugu dambeeyey waxaaba ku qoran masajyo la isdhaafsaday oo cajiib ah whatsappkii laga arkayaa gabadha soo diraysana waa gabar dharka booliiska wadata ninka kanuna muxuu leeyahay anaa caasi aniga ninaan guursan maartay doob ahayaan ay doob macnaa naag ma qabo waayo haye naagtaydu kulahaa mar hore dhimatay haye markaa gabadhu marka asagii warqadaha risaalooyinka la isdhaafsanaya jacaylka waxyaabaha ku qoran waa yaabaysaa gabadhii waa maysan filayn mogta waa qaracma inta tiri madaxa labada gacmood saarata war waxay leedahay war ninkan hadduu doonaba naagta ha shukaansado ha guursado waxbaa dhicee muxuu ii leeyahay naagtaydu mar hore dhimatay war ninkuu iimaan darnaa war ninkuu nin wanaagsan baan u haystay war nin fiican baan u haystay ninaan marnaba khiyaano iyo lugooyo aanan ka sugayn baan u haystay maxay tahay waxa ka way yaabta waxay samayseen qooweysin qolka jiifkay gashaa way soo baxdaa jikaday gashaa way soo baxdaa musqushay gashaa way soo baxdaa biyo aysan rabinay farajeerkay dafurtay cabtaa waa la wareer waxaysan filaynaa ku dhacay hataa ninkaagu haddii mararka qaar naagaha qaar ay ku yaqaanaan nin maaragtay saaxibul doona la yidhahdaa ama naago kale iyo waxa kan iyo dhowr jeer ay ku aragtay hataa waxba uma qaadateen laakiin ninkan nin ay weligeed waxaas uga shakisay hataa ma shaqadiisa gurigiisa intuu shaqada joogo telefoonka kula hadlaya xabiibti sidee waa xaalku goosaa markay timaado wanaagga sharafka waa yaabasa marka wixii ku qaraacday haddana waxay ka sii naxday xaaskaygu mar hore dhimatay warniku inkaar qabahan muxuu ahaa xaguu kaaga yimid inta xanaaqday guriga aabeed wuu u dhawaayay cunugeeda gacanta qabsatay mobilkiisana qaadatay guriga aabeeda ninkii marka shaqadii ku soo laabtay guriga telefoonka inuu uga tegay wuu ogaa gurigii u yimid rimaa maa joogta waa la dardaray madaxii waa laba fiila istaabad telefoonkiisuu raadiyay wuu waayay wuu gartay marka inay wax jiraan guriga aabaheed u tegay cidna waxba uma sheegin iyada marka waa gabar caqli badan jugta soo gaartay way adkaysanaysaa aabaheed waxba lama wadaagin odaga asagaaba tiisa haysataayo iska qof weyn ahoo dhiig kar iyo wax qabo islaantii horena ay wareerisay marka waxay diidaysay inay wax un ogaadaan reerkeeda qolay iska gashay meesheeda iskaga jirtaa ciidi cunugeeda gurigii u yimid السلام عليكم وعليكم السلام وين رماح غرفتها معنا قول كذا كجرتا قول كيو صوغل لبدا لغود يوجك مدح اسكشطي وي اويسا maxaa kugu
kugu dhacay maxayd waa ku aaminay maxaad ii khiyaamaysaa maxaad naagta booliiska meesha ugu leedahay naagtaydu mar hore dhimatay ninkii wuu naxay waa naxay wuxuu ogaaday inaysan talo faraha uga jirin talo faraha waa ka baxdo isiri xaalku waa xumaaday meel laga laabto bal laakiin nin rag u ahaa nimanka qaar madaxa ka marigsiyaa waxbay inkiraan waxba baash marka ku dhacdo waa inaad raganimadeeda yeelatid walaalay dhageysu waa khaldamay waana qoray message-kaas laakiin waa isaga falaadayo aniga naaga adiga ahayn oo aan jeclahay ma jirto naagtu waa isaga falfalaaday wax dhaba igama ahayn wax qalbiga iyaga sii gaarsiisan ma ahayn walaalay ii dulqaado mar dambana uma noqonayo waxaan maalinkaa waxaan ahayn oo ka horreeyana ma jiraan wax ka dambayn doonana ma jiraan iska kee cafi arrinkaasuna waa arrin qalada waan galay waan ka xumahay raalli noqnaagtaana wallaahi weligay waxbana waan dhex marin wax aan intaas masajida isdhaafsanay waxaan ahayn ma jirto way diiday waa qaylisay labadoodii nin ragow ahaa wuu xallistay wixiisa islaantii iyo cunugii uu soo watay gurigii uu keensaday isagoo odaygii iyo reerkii kale waxba ka fahminoo wixiisa uu soo waday wuxuu yidhi gurigaa ku heshiinayna anakeen inta dhiman meeshaa ku dhammaystirayna waa soo kaxeeyey iyaduna ninkeeda dee waa iska jecleen laakiin alaabtaana iska soo gashay meesha madax wareera iska yimi gabadhii marka way wareersan tahay marka masayrka mararka qaar wuu waalaa dumarka marka la leeyahay waa markaasoo kale gabadhii iyada dhan ninkii aaminaadii dhana ka tagtay xaggaasaan aadaa duura waa beenta naagtiyaa aadaysaa kanaa aadaysaa kaasaa aadaysaa war walaalay saas maha u kaadi xaggee joogtaa telefoonkii maantoo dhan markii dambe waxay raadisay naagtii sarkaaladda ahayd meeshii ay ka shaqaynaysay inta ugu tagtay waxay tiri naagtii aan u baahanahay sarkaaladda ahayd naagtii la fariisatay waxay dhageyso iimaan daradaas ku keen ninkayga maxaa ku daba dhigay oo ninkaaga kee waayo farasdaq war farasdaq ahaa daabidkii sargaalkii ahaa war aniga sargaalkaas naag inuu qabo iima sheegin in cunug u jooga iima sheegin wuxuu igu yidhi naagtaydu mar horey dhimatay sidaasaan aniga isagaan ku wada xiriiraynay laakiin haddii adiga uu ku qabo anigu beriyu igay aniga markii hore waxaan ku yidhi naag miyaa leedahay maya isagaa igu yidhi sidaasaanu ku wada xiriirayno shaqana waa naga dhexaysay cilaaqadaasna markaasay noo bilaaban laakiin hawshu hadday isbedeshay oo adigu xaaskiisa aad tahay walaalay anigu ninkaaga kuguma haysto aan iga raalli noqo isagaana saas igu yidhi naagtii marka waa iska soo tagtay gurigiiya timi ninkii waa hooyan waaye waa seexan waaye markuu shir aado markuu meel aado naagtii way ku qafiiftay way wareertay iyada dhan meel laga jiray aqooweysa ma naagtiya maxay tahay maalin maalmaha ka mida isagoo musqusha aada teleefonkiisii soo dhacay markaasay qabatay naaga hadashay maba sugaysaba iyada naag hadday asutiya moodaa marka naagtii marka halo daabit farasdaq waxaa laga rabaa makfar shurda meesha booliiska arrinaa jirta iimaanka alla kaa qaad balaaya kugu dhacday ilaa haddaba ninkaygaa daba socotaa naagtii waa yaabataa waa naag qaybta oo booliiska ka shaqaysa oo sheekadan aan waxba kaayin oo ninkan sargaal ahaan usoo wacdo markaas waxay tiri isdaji walaahi ma waalata adiga mise waa fiyowdahay sidee wax kaa yihiin war ninkan booliiskaa laga rabaa anigana qaybta booliiska meesha isgaarsiintaan fadhiyaa nambarkiisaa lasoo wacay meeshaa laga rabaa sidee waxay iyadii iyo naagtii oo isku dhammaanayo musqusha ka soo baxay markaasuu yidhi bal ii dhiib bal teleefonkii u dhiib isagoo cabdiyo furay markaasuu la daabit farasdaq maxay tahay naagtaan iska kay weeraraysa macid war naag fiyowmiyaa qabtaa mise naag waalan
markaasuu yiri raalli ahaw naagtiisii muxuu naagtaan meesha ka shaqaysada maxaa dhacay meeshii aad markuu baxay taxi ka daba qaadatay cunuga inta gaariga saaratay inuu saldhigga tagay in kala saldhiggiyo tagay waxa isla naagtii ama la kulmaya markuu qolka sii galay albaabkii taagan tahay ma kaligiina ma war walaalay sidee wuxuu jiraa war ilaahay ka cabsi wuxuu waa dhamaade waa ka ballanqa adiga meelsa si kasta inta la yeelay wax kasta inta lagu sameeyay nag gabadhii waa wareertay markii dambe waxay go'aan ku gaartay gabar saaxiiba ay yihiin wax ku tiri dhageyso aniga adduunka saan maba joogi karo kan waa i waalay ma hoydo habeenkii ma seexdo waa wareeray tiri ninkaana 24 saac inaan noloshiisa ku dhex jiro maxaa igu qasbaay khiyaaradu igu sameeyay aniga adduunka maxaa ka noolaa maalinta dambe waxay tiri dhageyso cunugaan kuu keensanaa iyo hay ninkii markuu shaqada ka yimid gurigiyo carfaaya oo ka tara oo wixii hore ka duwan kuraastii oo maartay dharkii laga bedelay wixii oo dhan uu soo galay isagoo labisan markaas iyadoo siday u labisan tahay ay yaabayso dahabka ku raran waxa dhan ninkii wuxuu isla awalla inay xaajiyada xoogaa isku buuqday wuu fahmay mugta inuu dejiyo sidee wuxuu jiraan oo maanta xaalku waa isbedelay xaalku waxaanu galaynaa tiro romantiga galaynaa maanta music yaro oo TV-ga ka shidan ay kor u qaaday waxay dharka iska soo bixi soo qubayso meeshaan soo fariiso marka aniga adiga waqtigii okayuna naagtu way isku buuqsatay warninkan muxuu leeyahay naagti maxaa ku geey warniyo waxa kan maxaa qoorta ku geey islaanta islaam fiican ku ahay islaanti maxaa ka waalati waa wareertay musqushu galay naagtan marka waxbay maaganta shirqoolay rabtaa iyo waxbay maaganta waxba maskaxdeeda ku soo dhacay kan marka bistooladu wataa bistoolada qolku dhigtaa meel komadiino gashadaa marka naagtii marka bistooladii markii uu musqusha ka soo baxay bistooladii haysatay saasay qaban ka joog bistoolada ha igu dilin bistooladii marka saas markay ku tiri ay ku jeedisay ninkii waa soo booday albaabku ka baxay albaabkii markuu ka baxay bistooladii marka iyadu ma dhicin waxay tiri haye magac carartay tiri adi inaad dhimato waa diida maaho haa anaan adduunka joogayna tiri tagaaye bistooladii intii isku jeedisay ayaa xabadii iyada isku dhufatay ninkii booliiskii wacay ambalaaskii yimid waa la qaaday isbitaalka la geeyey booliiskii farasda waaxda macnaha bistooladiisii iyo rasaastiisii iyo wixiisii dowladdu ay lahayd ayaa gabadha ku dhacday subaxii waa dhimatay marka baaritaan sameeyay farasda marka wuxuu yiri anigu ma taaban iyadaa isku dhufatay bistoolada waa yaabaraha gabadha xoogaana maalmaha waa isku buuqsaneedo sidaas ay jirtay nimanka booliiskana way ogaayeen oo xataa meesha uu ka shaqeynay dhowr jeer iyadoo ma seersana tagtay marka buuqii waxay ogaayeen marka waxaa la yiri waxaa la sameynayaa taxqiiqa lagu sameynayaa tibbi waxa la yiraahdo macnaha baaritaan caafimaad nimankii marka caafimaadka sameynayay waxay ogaadeen baastoolada inay meel u dhow xabadkeeda ay ku aaday marka holac ay sameynaysaa marka holaca waxa meesha ka dhacay qaabka xabadda ugu dhacday waxay yiraahdeen meel u dhow lagu dhuftay marka taasna waxay muujinaysaa haddii meel ka fog uu ninka ku toogan lahaa sidaan ma ahaatee marka waxa uu sheegay farasdaq waa run farasdaq marka wixii marka nimankii saraakiishii wixii waa la soo daayay markii la soo daayay gabadhii hooyadeed oo iyadoo yar ka tagtay iyo ninkii ganacsadaha ay qabay ayaa farasdaq waxay ku soo oogeen dacwad sababta gabadheena adaa dilay adaa saan sameeyay way yaabay hor naagtu maxay ahayd anaa hooyadeeda dacwadaa lagu soo oogay ninkii lacagu bixiyey
ninkii farasdaq ahaa horta xukun waxaa lagu riday xabsi daa'ira kow cunugaagana ma arki kartidaa layidhi cunugii saantii qaadatay oo gabadha dhashay labo cunugaasi marka ujeedadoodu ahayd ayaga cunuga yarkaa inay la wareegaan oo ay qaataan oo maaragtay hooyadeed macnaha ay cunugii ayada qaadato ninkiina marka shaqadii uu haysto wuu waayey xabsi daa'inaa lagu xukumay gabadhiina sidaasay ku dhimatay marka meeshaa marka waxaa ka muuqanaya khiyaanada dhibaato fara badan ay leedahay waxa aan lagaa filayn haddii xaaskaagu kugu aragto ama ninkaagu kugu arko dhibaato kastaa ka dhalan karta marka waxaa leeyahay marka sheekada waxaa laga fahmayaa dadku wada jooga khiyaanada iyo maaragtay iska daba wareega ha layska ilaaliyo dhib kastaa dhici kara maskaxdu mararka qaar markay maseerto ma soo laabato qof waalan camal ay noqonaysaa haweeneydu gabadha markay iyada dhan wareerto marmar way iska fiicnaataa marmar ma fiicnaanayso way wareeraysaa sida gabadhan oo kale rima gabar fiicanay ahayd gurigeeda joogta ninkeeda ku faraxsan masajyadaa yaroo laysdhaafsaday ayaa dhibaatadaas oo dhan keena marka dadku marka waa inay arrinkaa ka taxadaraan dadku markay isla joogaan oo isqabaan ixtiraam iyo sharaf iyo istixgelin iyo kalsoonayn lagu wada joogo marka hawshaas marka wixii aad bal qisadan aad ka fahamteen iyadana noo soo qora qisooyinkana waa sii wadi doonaa insha allah intaan qiso kale ku kulmayno qisadeena toddobaadkan asxaabay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa laagareeya oo sheergareeya janalkeena qisooyinka nadaara laba inta aan mar kale kulmayno asxaabay nabadgelyo.